kalluumaysatada magaalada berbera ayaa si weyn uga cabanaya hay-adda waddaniga ah ee fair fishing oo iyadoo loogu talagalay inay caawiso kalluumaysatada magaalada berbera islamarkaana ay u qaybiso kaalmooyinka ay u soo mariyaan waddamada shisheeye. kalluumaysatada magaalada berbera oo warbaahinta la hadlayay maanta ayaa sheegay in sannadkii 2016 ay ugu dambeysay xilli ay hay-addaasi fair fishing ay wax soo gaadhsiiso, iyagoona sheegay in xitaa goobihii loogu talagalay in kalluunka lagu kaydiyo ee waddamada shisheeye ay ku soo caawiyeen kalluumaysatada berbera marka ay kalluunka dhigtaan in laga kireeyo isla markaana lacag lagaga qaado. iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen meeshan wadakadii kalluumaysiga berbera waad arkaysaan gaadiidkii halkaasu wada taagan yahay. gaadiidkaygu wuxuu fadhiyaa qalab la'aan, spare party iyo qalabkii lagu shaqaynayay midna ma hayno. cunaha waxaa iskaga kaayo duubay oo dhinacnaba inaanu dhaqo hay-adiina iska kaayo hortaagay niman halkan la yaado fair fishing la yaado. afar konteynar oo kharaab oo adduunyadu ay rag lacagtoodii soo siiyeen baa halkaa yaalla. afartii konteynara la dhigay waxay ku qaateen lacag $3 million oo dollar bay ku qaateen oo kaga qaateen AU-da. lacagtii waxaa laga dhigay wax lagu sii raaco diyaarad iyo wax udheer lagu seexdo. inan iyo aabihii baa anaga halkaan iska nalaqayba. inan iyo aabihii ayaa nalaqay. markaa dowladdu miyaanay ogeyn waxyaalaha ugu badan haddeen la haystaana waxa weeye qandaraasyo dee lasoo qaato oo lagu soo qaato dadkaa masaakiinta ah feerahooda amba baxra ha ahaato amba mid ka shaqaynaya ha ahaato amba mid ka sii ganacsanaya ha ahaato ayaa lagu soo qaataa. marka lagu soo qaato ee la yidhaahdo waxbaan ugu qabanaynaana dib baa looga iibiyaa. horta anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey markii la yidhi waxaa laydiin samaynayaa meel aa kalluunka ku kaydisataan. raggii odayaasha ahaa ee loo yeedhay baan anigu ku jiray. raggii soomaalida ahaa ee meesha lagula jiray ee joogay meesha horta idinkama joogto. kow barnaamijkii loogu talagalay ee meeshan la doonayay inay ku shaqaysana ma hayno. saddex sannadood buu heshiisku ahaa, saddexdii sannadood way dhammaatay, shan sannadood bay maanta maraysaa. maalin kasta aftunow ilaa iyo maalintii la furay maalin walba lacag baana laga qaadaa. waxa weyaan anaga waxaa nalagu yidhi waxaa laydinku wareejinayaa fair fish haddaa kalluumaysatada tiin ha shaqayso. marka horta kalluumaysatadu waxay u baahan tahay kaydiye aada u weyn bay u baahan tahay kalluumaysatadu. dowladda somalilandna waxaanu leenahay annagu dad shicib baanunay, waa nala khiyaameeyey. runtaan kuu sheegaynaay madaxweynaha soomaalilan waxaanu leenahay fair fish way na khiyaamaysay, way na khiyaamaysay. taana serfis waa lacag baan ku bixinaa. haddii kalluun la dhigaya taa haddaynu barf ka qaada intaba lacag baa laga qaadaa. meeshan waxay doonaysaa annaga iyo fair fishin iyo kalluulaaba in lala qaado oo dadkan loo sheego administrationkii iyo nidaamkii wax loo sameynayay. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay universal tv magaalada berbera.